guddiga fulinta iyo sidoo kale xogayaasha xisbiga mucaaradka wadan ay ku yeesheen xarunta guud ee xisbiga ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa. Kaasi uu shirgudoomiye gudoomiyaha xisbiga wadan ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciiro ayaa waxa markuu soo dhamaaday faahfaahinka bixiyay afyeenka guud ee xisbiga wadan barkhad jaamac batoon. Maanta oo maalin sabti ah 23 bisha koowaad 2022 xarunta guud ee xisbiga wadan ee ka qabsoomay shirki bilaaha ee ay geli jireen fulinta xisbiga oo ka kooban hogayaasha xisbiga, garabada haweenka iyo dhalinyarada iyo hoggaanka xisbiga. Shirkan uu shir gudoominayay gudoomiyaha xisbiga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciiro waxaa si guud warbixin gudoomiyuhu uga siiyey fulinta kulamada xisbiyadu la qaateen madaxweynaha iyo marihii ka soo baxay kulamadii ufuudda beesha caalamka lagu dardargelinayay doorashada dalka ka dhacaysa, socdaaladii gudoomiyaha iyo xubno hoggaanka xisbiga kamid ah uu ka mid ahaa hogaamiyaha xisbiga ay ugu baxeen gobollada bariga Soomaaliland ee lagu dardargelinayay diiwaangelinta dalka ka socotay iyo kuwii galbeedkaba. Waxaa sidoo kale warbixin gudoomiyuhu ka siiyey say gobollada dalka guud ahaan iyo dadka deganba doorkay ka qaateen inay isdiiwaangeliyaan oo habsan u socod wanaagsan ku bilaabmatay si wanaagsanna ku dhammaatay. Shirka wuxuu gudoomiyuhu sidoo kale warbixin kaga dhageystay xubno ka mid ah fulinta iyo xogayaasha iyo garabada haweenka iyo dhalinyarada. Waxaa shirka sidoo kale uu ku gabagaboobay in hoggaanka xisbiga fulinta garabada haweenka iyo dhalinyaraduba ay u diyaar garoobaan sidii dadka ugu wacyigelin lahaayeen inay qaataan kaarashii ay diiwaangelinta u galeen, in gobollada dalka door muhiima wacyigelin ballaaran xisbigu ka qaato, in dalka dadka degan oo dhani ay u diyaar garoobaan doorashadii baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka oo si fiinala ay iskula qaateen xukuumadda xisbiyada iyo komishanka doorashooyinku timeline-ku cayimay. Ugu dambeyntii xisbigu wuxuu ugu baaqayaa muwaadiniinta Soomaaliland meel kastoo ay joogaan inay ka qayb noqdaan kaar qaadashada una diyaar garoobaan doorashada la asteeyey inay bisha shanaad dalka ka dhacdo ee komishanku asteeyey. Waxaan u mahadnaqaynaa anoo afka xisbiga ku hadlaya qof kastoo muwaadina oo u diyaar garoobay inuu codkiisa ku cumaamado ciddii isaga wax u qabanaysa. Xamsadalha, telefishinka madaxa banaanaysa magaalada Hargeysa.